السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله ليلة سود وهذا ما أنت هالكم واحد كسب بندقية جناعسي عصب وعصري زي سومالدكم مهما هذا وحي عصب عالم كايات شعل جناعسي جني وجناعسي بدي أن جودهان الصومالد واستعمالين أمس جناعسي تدا أي خصيصة هاوشني أي نبدي كهول قلين سيدا درادد وحن كلام مقال كني نكون بشارين يا إن قف كيدنين يا جناعسي جني وشن بقرة دولار إلى $1,000 $1,500 $2,000 إلى $3,000 qiimayaal kala duwan oo ku furi karo kuna hirgelin karo waxaan kaloo idinku bishaareynayaa in aan la talin buuxda qaabkaad u furan lahaydeen iyo qaabkaad u iibsan lahaydeen qalabkan iyo meelaha laga iibsanayaba aan PDF file aan idin diyaariyay kaasoo muuqaalka dhamaadkiisa aad ku heli doontaan qaabkaad PDF ka aad u heli lahaydeen inta u guda gelin walaalayaal waxaan rabaa inaan ganacsigan aan idin sharxo ahmiyadiisa oo ah ganacsi kasto wanaagsan oo suuqa ka hirgala inuu noqdo mid caqabad bulshada haysatay xaliya ahna aragti cusub aan hore loo isticmaali jirin qiimo kooban lagu xaqiijin karo khasaarihiisu yaraan karo sidoo kalena looga faa'iideyn karo dad badan oo kala duwan sida shirkadu ay ka faa'iideysan karaan sidoo kale lagu maalgelin karo dhalinyarada marka aan camalka hayn ee qoysaska u shaqeeya biilkooda ay uga soo saari karaan qaybo kala badan oo kala duwan oo bulshadana ay ka faa'iideysan karto marka walaalayaal waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan mashiinadan aan waxay qabtaan iyo qaabkii u shaqeeyaan aan idin yar sharaxo si loo fahmo ahmiyadda iyo caqabadda ay xalinayaan mashiinadani waxa lagu sameeyaa wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska inta aan baaritaanka aan ka sameeyay waa mashiino ku kala shaqeeya qaab koronto ah iyo qaab gaas ah u kala shaqeeya mashiinadan qiimayaashooda seen soo xusnay qiimo aad hooseeya iyo qiimo dhexdhexaad iyo qiimo sare intaba u kala baxaan sababta ay u kala baxaan waxa weeye mid kasta tanka ranjiga uu qaado qaabka uu buufiyo tuumbooyinka iyo qalabada uu isticmaalo ayaa kala duwan saas ay tankoodu kala duwan yahay qaar ba ganacsatada loogu talagalay qaar ba qoyska iyo dadka iyo arrimaha aan aad u xorriyeen ay isticmaalaan loogu talagalay marka walaalayaal mashiinadani waxa weeye waa mashiino buufinaya ranji hawada ah oo wax buufinaya ranjiga waad ku shubaysaa ka bacdi iyaga nuugaya markay nuugaana waxaad gidaarka aad markaa ranjiinaysid ama se qalabka aad markaa ranjiinaysid ama se birta aad markaa ranjiinaysid ayaad ku buufinaysaa halkaas oo lagu qiyaasay in ay qolkii ugu yaraan 15 daqiiqo ama se 14 daqiiqo wax ka yar ay qolkoo dhan uu qofkii ku buufinayo taas waxa xalinaysa caqabad ah in aad markaad u baahatid waqti xaadirkan inaad ranji guri lagu ranjiyeeyo ama se aad ranjiga gurigaaga ka bedeshid ama se aad qalab aad sameysay lagu ranjiyeeyo inay noqoto inaad shaqaale soo dalbatid shaqaalahaas dilaal ku keeno ka bacdi shaqaalahaas iyaguna qalab dheer ku soo qoro dhaha ranjigan u baahanahay burush baan u baahanahay gas baan u baahanahay kanaan intaas wax ay ku soo kala qoraan waxa loo baahan yahay maxay ahayd dhar laga gashto waxa loo baahan yahay kan baa loo baahan yahay marka waxaas oo dhan inta dhaawtay noqoto meel qalab bakhaar dhismaha laga raadiyo oo ranji badan la iska soo gado oo burushyo kala duwan loo soo gado oo gas badan loo soo gado oo waxaas si beer daraa qaarkood ay u dhamaadaan hadhowtan ay noqoto in dib loo soo iibiyo يعني oo hadii doonaan ay kala go'an qarash badan uu kaaga baxo halkii mar ee gurigaaga lagu rajeenayo qalabkan qofkii soo iibsada hal qof ayaa 5 qof ama 10 qof oo shaqaale waxay qabanayeen ayuu ku qabanaya maalin gudaheed oo dhismaha dhan uu ku dhameystiri kara maadaama uu mashiinkan yahay mashiin wax lagu buufinayo oo qaab casri ah u xalinaya caqabada jirtay waxaan rabaa inaan walaalaha muuqaalkan daawanayaan ku baraarujiyo fadlan muuqaaladan ganacsiga hadaad ka faa'iideen waxa kaliya kanaalka ku caawin kartaan waa inaad like saartid sababtoo ah like waxay maskax ama fariin u dirtaa YouTube-ka in muuqaalkani yani dad badan si u sii gaaro inay dad badan ka falceliyeen taas oo keenta in YouTube-kan uu ku sii dhexbaahiyo ama si bulsho badan oo Soomaaliyeed ama dad badan oo marka muuqaalku sii gaaro ay ka faa'iideystaan inta muuqaalka daawanaysid fadlan like saar ka bacdi walaalayaal markii inta fariinta ka soo gudubno qalabkani waxa weeye waxa ku shaqeeyaa soo sheegnay koronto sidoo kale hadaadan korontada marka aad haysan oo kaba soo qaad aad contract iyo heshiis aad ka soo heshay inaad iskuul laga dhisay tuulo oo koronto ku olin ama MCH oo kale inaad ka soo shaqeysid wuxuu leeyahay qaar gas ku shaqeeyo generator yar wata kaaska lagu shubaya ka bacdi qalabkani waxa uu buufinayaa ranjigii toos ayuu ku shaqeynayaa
marka walaalayaal ganacsigan ranjiyeynta iyo qurxinta suuqyadee looga baahan yahay oo maanta baahidiisu ka jirta suuqyada looga baahan yahay walaalayaal waxaa ka mid ah shirkadaha dhismaha ee guryaha dhisa shirkadahaas oo badan oo caqabad badan ay ku hayso ranji badan oo macno darro uga baxa iyo shaqaalaha oo mararka qaarkood shaqada gooya ama hawsha sida loo rabay aan loo dhameystirin ayaa u maalgelin kara shaqaale joogto ah oo u qaabilsan Department of Painting and Decorating oo u qaabilsan qaybta qurxinta guryaha iyo ranjiyeynta kaas oo qalabkan ay ugu soo iibin karaan sidoo kale waxa qalabkan ka faa'iideysan kara shirkadaha faaradaha loo yaqaano ama si qalabka guryaha sameeya sida sariiraha fadhiyada iyo waxyaalaha noocaas oo kale shirkadaha soo badi dabcan ranjiyo kala duwan isticmaala miiska ranji gaar ah oo isticmaala kuraasta ranji gaar ah oo isticmaala waxa sidoo kale ka faa'iideysan kara shirkadaha soo saara albaabada amse ganjalada waaweyn kaasoo qalabkani daqiiqado kooban albaabkii uu ku ranjiyeynayo halka ay mar badan ay dhici jirtay in albaabka dhas badan iyo ciid badan iyo waxyaalo badan ay ku dhacaan waxa kaloo isticmaali kara garashada gawaarida dabcan oo mararka qaarkood taangiyo iyo buudiyaal iyo sharaxaado iyo waxyaalo badan ranjiga oo isticmaala iyaga laftirkooda qalabkan waxay u isticmaali karaan inay wax ku ranjiyeeyaan oo noociisa jaban oo kale $250 ka bilowda ayay isticmaali karaan marka walaalayaal waxaan idin sameeyay guideline ama la talin buuxda dadka qaar waxa iska jira aan diyaar ahayn iyo qaar u diyaar ah inay ganacsigan ka faa'iideystaan ama ay sameeyaan waxaan qoraalkan aan idin diyaariyay ee PDF-ka gudihiisa aan idinku koobay qalabada 5 qalab ama 10 qalab ee ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inaad ganacsigan la furatid waxa kamid ah qalabadan ku talinayo oo kale color deck inuu qofku iibsado bahal yar buug yar oo kalaradii oo dhan ay ku sawiran yihiin oo $12 la siiyo oo qofka aad tusaysid ma kalarkan ayaan gurigaaga kugu ranjiyeeya kee kugu ranjiyeeya halka qofka hadhowto marka meel loo ranjiyeynayo walba kalar noocaas iska soo qaada hadhowto kalarka guriga ku soo bixi waayo ay qofkii noqoto inuu mar labaad hadana dib loo ranjiyeeyo gurigii loo nuuradeeyo oo hawl badan ay dhacdo marka qalabkan yar ee color deck loo yaqaano wuxuu ka caawinayaa inaad professional tahay qof ganacsigiisu casri yahay qof garanaya wuxuu sameynayo waa tusaysaa qofka waxaad leedahay ranjiga nooca dooro noocu doortay waad qoraysaa horaad bakhaarka markaa uga soo iibinaysaa waxaan kaloo idinku bishaareynaya maxay ahayd inaan ka arkay suuqa yani dabcan intaan ka warhayo xogteeda weeye suuq ganacsiyeed ama carwo ganacsi oo Hargeysa lagu soo bandhigay inaan arkay shirkad يعني ranjiga soo saarta oo ranjiyeyntan yani ranjiyada noociisa kala duwan dalka gudihiisa ku warshadaysa oo sameeysa taas oo qofka ganacsadaha uu markaa ka dalban karo ranji wareejina dabcan anu shirkada xiriir lama leeyahay laakiin waxaan rajeynayaa qofka mashiinkan gadanaya inuu u baahan karo nooc mashiinkani ranjigiisa uu qaabili karo ranjiyada noocyadoodu waxay u kala baxaan water base waxa loo yaqaan ranji biyo laga sameeyay asaaskiisa basekiisa iyo ranji solvent paint la dhaho ama oil based paint oo ah ranji saliid oo kale ama dufan oo kale ku dhex jiro oo kale oo oil based laga sameeyay marka mashiinadani qaar ba ranjiyada biyaha laga sameeyay kaliya ku shaqeeya qaar ba ku shaqeeya maxay ahayd ranjiyada saliid laga sameeyay khibrad dheer ay u baahan tahay sida daraadeed waxaan idin soo xulay kuwa labada nooc ee ranjiyada ku shaqeeya ayaan idin ku soo xulay magacyadooda iyo linkiyada aad ka iibsan lahaydeen iyo lifaaqyada aad ka gadan lahaydeen ayaan PDF idinku diyaariyay waxaan idinku diyaariyay qalabyada muhiimka oo kale iyo meesha aad ka damban lahaydeen sida qalabka wajiga lagu xifdiyo ama indhaha iyo sanka iyo neefta intaba ka ilaalinaya gaasta iyo ranjiga la buufinayo ka ilaalinaya oo anti respiratory mask loo yaqaano oo ah qalab hawo nadiif ah aad ka neefsanaysid kuna soo galayso marka aad ranjigan buufinaysid sidoo kale waxaan kaloo idin diyaariyay qalabyada kale hadii ay kuba timaado cilad mashiinkani si aad yani qalab aad isla markiiba shaqada ku fududeyn kartid isticmaali kartid ayaan idin diyaariyay walaalayaal marka qofkii raba inuu ka faa'iideysto barnaamijkan fadlan hal dago PDF-ka waa qofkii ay dhab ka tahay inuu ganacsiga furto oo $2,000 ka faa'iido oo ku shaqeysto dabcan waxa weeye intaas oo kun qof ayaa la soo xiriiraysa ama 200 qof ayaa la soo xiriiraysa mid kasta chance aan kula taliyo ama waqti badan ku siiyo ma heli karo sidaa daraadeed waxaan walaalahay u diyaariyay book PDF yar ay la degi karaan ay download gareysan karaan oo maxay ahayd magacyadii qalabka iyo meesha ka gadan lahaayeen iyo qaabkay u gadan lahaayeen iyo ganacsigan qaabkay suuq geyn ugu sameyn lahaayeen oo qaabkay u hirgelin lahaayeen oo wax uga faa'iido lahaayeen iyo talooyin muhiim ah qoraal kooban ayaan idin sameeyay oo hal boga
fadlan qofkii u baahan qaybta commentiga ha kala dego qaybta commentiga ayaan usoo dhigayaa PDF uu ka iibsado oo yacni PayPal ayuu ku iibsanayaa waa 8 gini oo kaliya weeye sidoo kale qofkii aan markaa PayPal ku iibsan karin emailkan ha igala soo xiriiro fadlan lambarkan aan shaashada ku soo qorayo saadka ah telefonta ah aan anigu leeyahay fadlan lambarka ha ku soo diro $10 qofka magaciisa hadhowta ha soo sheego magaciisa iyo lambarka uu lacagta ka soo diray labada markaan isla xaqiijino ayaan PDF file-kii aad u baahnayd ganacsigan aad ku furan lahayd oo dhammaystiran aan kugu soo diraynaa emailkaaga ayaan kugu soo diraynaa waxaadna insha Allah samayn kartaan lambarkan iyo emailkan igala soo xiriira markaad lambarka lacagta ku dirtid emailka fariin iga soo dir waxaad tiraahdaa PDF ayaan iibsaday $10 ayaan lambarkaaga ku soo diray magacaygu waa hebel fadlan emailkan igu soo dir saas ayaan insha Allah kugu soo jawaabaya aan kugu soo diraya qofka Europe amase Mastercard amase debit card haystana fadlan PayPal-ka linkiga hoose ha ka gato qofkii jecel inuu markaa u furo ganacsiyadan qof ehelkiisa ah oo reerka u shaqeeyo oo kale qof shirkad haysta dhisme oo kale qof engineer oo kale oo contractor oo kale dadka noocaas oo dhan muuqaalkan la wadaaga inta insha Allah muuqaalo dambe xiiso badan ku kulmi doonaan arrimaha ganacsiga uga hadli doono waa muuqaalkan iyo muuqaalka xiga xiiso leh